مدنه موسى بيحي عبدي مدحوينها سومالي لانو صبح نمده هوري ساكا كدول قرون كديارة ده مقالة ده هرقيسة اسلام مركاسين اوچي هايستيدول كي اوحي يلد بانگار سيين توفانا ديو دادت كي سامين تاكو يشي ديگان نوكا ترسن سومالي لان سيدا قبلا دا قربيت كي سومالي لان يو ميلو كمي دا حيبا حدالكا مدحوينها ايا راعي ديارة دا ايلا ده دالكا امارات كا عربتو ومدوين كود دن بيسي بسيوين وغا قايب قادن اسي gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen daadadkaas iyo duufaanadaasi ku dhuftey deegaanadaasi ka tirsan Soomaaliland madaxweynuhu waxa uu dareen kala qaybsanayay dadkaas ay dhibtu soo gaadhey waxaanu dadkaasi madaxweynuhu u sheegay in ay dawladdu garab taagan tahay isla markaana wax kasto ay dawladda Soomaaliland ay awooday ku caawin doonto waxaanu ku imid markii hore laba diyaarad baan waayeen mid raashay siday iyo taranagana siday waxa ay tii kala wareer habsantay oo saaka xagga ay xariir martay marka ayuu naga habsantay inaan wada soconaaba ahayd dhulka ay imanka waad jiray oo gurmadku ka imanaya Soomaaliland oo isu gurmanaysa Soomaaliland waxa la saaxiibo badan saaxiibka iyo Norway ku jiray markay dhaw soo dhacdo ayaa la bartaa Djibouti Arabta oo arkay sanciday inuu soo horaysay inuu wax xigta inuu soo gurmateen yihiin qaar kale oo wax badan inoo tar lahaana inaanay tabar inuu soo gurmadaan lahayd sida kan shanado kale Soomaalida aadiyad bay dadku isugu gurmadeen idin kana ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wixii xoolad ka lumeenaa inay halkaas wax khair qabayno keeno magaalada waa la soo gurman gurmadkuna waa bilow waanu ka afsaanay waayo hawlo kale ku jiray meelaha halkan ka daran oo dhimasho badan leh oo biyihii dadkii dhan walba u qaadeen oo meedkii la deeyay aan ku maqlay dhanka kale madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay dagaal ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool kaas oo u dhaxeeyay ciidamada qaranka Soomaaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland in maanta iyada oo aynu hawsha gurmadka ku jirro oo rabadaan tahay oo dadka wixii aynu wax sunahay noo gurmanayaan in labada Soomaaliyeed dhinac ay naga xiga oo mid Djibouti yahay gurmad yar oo qaybsi noo keenayo ka xagga bari naga xigaa xagga weer lagu soo qaaday dagaalkii hadda socdo dhimasho badan dhaawac labada dhinacba uu jiro oo ah wax bini'aadmada ka baxsan bil rabadaan dad gurmad ku jira in la soo weeraro waxaanu soo sheegaynaa Soomaaliland horumarkeeda way daafacaysaa horay soconaysaa Soomaaliland dagaal uma jeedan oo dow jeedaa madaxweynimada aad iyo aad baan ku salaamaynaa boqolkiiba boqol maanta ood na soo gaadhay oo maanta madaxweynaha iyagii noo yimid oo nala qaybtamay wixii aan qabno Cabdi Fataax Ismaan telefishinka caalamiga ee Somali Cable Hargeysa.